subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Shabeelle Saaka idiin hayso waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya diyaarad ciidan oo ku dhacday saldhig ciidan oo ku yaalla deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, shirka golaha wadatashiga qaran oo berri ka furmaya magaalada Muqdisho, iyo madaxda maamul goboleedyada intooda badan soo xaadiray magaalada Muqdisho, guluf dagaal oo ka dhanaa Al-Shabaab oo ka bilowday deegaanka Cadde Kibir, iyo gaadiid dagaal oo saacadii aan soo dhaafnay deegaankaasi gaaray. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in loo gudbin doono dacwad ka dhanaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Miina la qaraxday ciyaal walaalo ah deegaanka Laasada Waco oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararka dibadda Shabeelle Saaka idiin haysana waxaa ka mid ah bannaanbax ka dhana daalibaan oo ka dhacay dalka Afghanistan, iyo Iran oo eedeymo xoogan u jeedisay dalal ka tirsan midooda Yurub. soo gudbinta warka subaxnimo waxaa taabageliya isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian. Waa isbitaalka keliya ee lagu daaweeyo baabasiirka, waxaana diyaar kugu ah dhakhtar Syrian ah oo isticmaala mashiin lagu ogaado baabasiirka, daawo tayo leh, iyo qalabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo baabasiirka. Ku xidhnow Somali Syrian. waa subaxnimo axada, taariikhduna ay ku aadan tahay 11-ka bisha 9-aad ee Sebtembar sanadka 2020. warkaasoo dhan waxaa la diyaaraa Cabdullaah Cismaan Cadaani. aad baad u mahadsan tahay Cabdikhadar Cabdiraxiin Ibraahim. faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarad milatari oo ku dhacday saldhig ciidan oo ku yaalla deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. khasaaraha ka dhashay shilkaas diyaaradeed waxaa soo koobaysa Nafiisa Xuseen Cabdi. wararka Saaka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Biicadde, waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil diyaaradeed. diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ah sideyna sahay ciidamada howlgalka admis ay lahaayeen ayaa la sheegay inay ku dhacday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi. dadka ku sugnaa nawaaxiga deegaankaasi ayaana Shabeelle u sheegay in diyaaraddu ay ku dul dhacday baqaar uu shidaal ugu kaydsanaa ciidamada, arrinkaasi oo sababtay in qayb ka mid ah saldhiggu uu gubto. inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha haddii ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, haddana waxaa war ah weli kama soo bixin ciidanka admis. dhowr mar ayaa sidan oo kaleeto diyaarado sahay u siday ciidanka admis, waxa ay ku dul dhaceen deegaano ay ku sugnaayeen ciidanka admis. shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo diradda lagu saarayo madmadowga soo kala dhexgalay labada dhinac kadib dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya. shirkan waa mid degdeg ah, islamarkaana aan hore loo sii qorsheyn, ayaa waxaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada isugu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga wada hadlaan xaaladda taagan iyo arrimaha soo kordhay. wararka qaar waxay sheegayaan in shirka si rasmi ah u furmi doono maalinta biri ah, isla markaana la sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo haatan ka maqan Muqdisho, iyadoo inta kalena ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Nafta Gareen, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hir Shabeelle Mudane Cali Guudlaaw Xuseen. warar qaar waxay sheegaan in dani laga yaabo in shirka uga qayb galo aaladda Suumka, isla markaana ay gurfeyn doonaan madaxda Soomaalida in ay ka wada hadlaan wada shaqaynta dhexdooda ah. ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle u sheegay in sidoo kale dhinacyada ay ka wada hadli doonaan khilaafka dhinaca maaliyadda ee sababay in lagu kala kaco shirkii u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada oo toddobaadkii hore xiriirka u jiray dowladda dhexe. waxaa shirkan sidoo kale lagu soo qaadi doonaa howlgallada haatan ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka ee looga saarayo Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada haatan ka socda inta badan Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. arrimaha abaaraha, gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwa adag, iyadoo horey madaxweynaha uu u booqday Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garoowe, halkaasoo wadahadallo uu kula soo yeeshay hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. guluf dagaal oo ka dhanaa Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaanka Cadde Kibir, iyadoo gaadiid dagaalna halkaas ay ku sii qulqulayaan.
Abdiqadar ayaa warkan faahfaahinaya. Saacadihiina soo dhaafnay deegaano far badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan kuwaas oo iska kaashanayaan militariga Soomaaliya qaybta 20aad iyo sidoo kale dadka deegaanka. Wararka helayna waxay sheegayaan in saacadihiina soo dhaafnay deegaano Koonfur iyo Waqooyi kaga beegan degmada Cadaado ay gaareen milishiyaad hubaysan kuwaas oo doonaya in ay si dhaqso u qaadaan dagaal culus oo ka dhanaal Shabaab. Al-Shabaab waxa ay maamulaan dhowr deegaan oo ka tirsan maamulka Galmudug gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud waxaana la filayaa in amar dhawaan uu bixiyo madaxweynaha Galmudug uu si rasmi ah u dhaqan galo isla markaana dagaalku uu ka bilowdo qayb ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ilaa uu kalsoon yahay Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in saraakiisha ciidamada dawladda ee ku sugan gobolka Galgaduud la siiyay amar ah in si dhaqso ah ay u bilaabaan hawlgal culus oo ka dhanaa Al-Shabaab sida kan ka socda gobolka Hiiraan oo daris la gobolka Galgaduud. Sargaal ka tirsan ciidamada xooga dalka oo Shabeelle la hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug iyo saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada Artemis kooda ku sugan Dhuusamareeb ay kulan ku qaateen magaalada Dhuusamareeb. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyay qaabka ugu fiican oo ciidamada Artemis ay qayb uga qaadan karaan howlgalkan haddii ay noqoto tababar iyo hubintaba. Al-Shabaab xilligan waxay wajahayaan dagaalo culus oo ay kala kulmayaan dadka deegaanka waana fikir wanaagsan ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu howlgalku ka bilowdo gobolka Galgaduud sida uu Shabeelle u xaqiijiyay mid ka mid ah saraakiil ciidan oo la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kal hore waxa uu ku dhawaaqay in Al-Shabaab dagaalkooda loo midoobo kaas oo durba ka bilowday gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana la filayaa in deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo meelaha Al-Shabaab ka joogaan gobollada Koonfureed uu ka dhaco dagaal culus oo ka dhan Al-Shabaab. Aad buu mahadsan yahay Cabdiqadir Cabdiraxiin Ibraahim. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in loo gudbiyay dacwad ka dhanaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sida uu ku waramayo Xasan Kaafi Haaji Maxamed. Gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Maxamed Xasan Diini ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aan la aqbali karin hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka dhan ahaa ciidamada macuusleyda ee ka howlgala deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in arintaasi dacwad ka dhan ah ay u gudbinayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si wax looga qabto. Waxa uu tilmaamay in arintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin loona baahan yahay in ninkaasi maxkamad lagu soo taago sida uu hadalka u dhigay. Hadal waxa loo fasiri karaa marka uu sheego qofku ciduu difaaco ayuu oo taageero u yahay ayuu difaacaa qofku ciduu taageero u yahay ayuu difaacaa. Wuxuu sheegayaa marka ninku hadduu Shabaab taageeray marka uu difaacay oo ciddii Shabaab kasoo horjeeday oo ataagay waxay lamid tahay inuu Shabaab asagu meesha ku metelo de adinku haddaad doontaan hadhihinina, laakiin annagu waa dhahaynaa caddayn kale afkiisa ayaa laga hayaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ka jawaabtay ree Hiiraan hadalka uu yiraahdana way meel bay ugu qoran tahay. Dowladda Soomaaliyana way loo gudbiyey iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka inuu jawaab ka soo bixiyo arrintaas. Haddii kale waa in baarlamaanka Soomaaliya loo aqoonsado inay Shabaab ku jiraan. Adan waxaa ku dhaliya aniga ninkan wuxuu ku xanuustay dagaalka Shabaab lana aqoonin in qabiil intay Shabaab la dagaalamaan ay deegaan ka xoreystaan na ay muujiyaan tabardarada iyo jabka Shabaab inuu muuqdo waa markii ugu horreysay xanuunka oo Shabaab ka xanuunsanayaana ka keentay baan anugu qabaa. Sidaasaan anugu fahmay adeer meesha jabhadu ma joogto horta taas ninkii yiraa kufitra uu qalday yahay meesha jabhadu ma joogto. Waa deegaan Soomaaliyana waad ogtahay cid kasta oo shacabu way hubaysan tahay nimankaanuna meel kuma soo duulin. Jabhadu waxaa la yidhaha dad magac la baxay oo meel degeg oo hoggaan leh oo dagaalamaya oo qadiyad siyaasadeed u dagaalamaya.
muran badan ayaa ka dhashay hadalka ka soo yeeray xildhibaan lagu magacaabo Xusul kaasi oo ka dhan ahaa ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama deegaan iyo degmooyin badan oo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle waxaana dadka dhammaan ka aragti dhiibtay hadalkii ka soo yeeray xildhibaanka ay u badnaayeen dadka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle waxaana tilmaameen in arintaasi loo baahan yahay in xildhibaanku uu ka bixiyo raaligelin Arur walaala ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in miino ay kula qaraxday deegaan hoostaga gobolka Bari ee maamulka Puntland. Sakhri Ahmed Muuse ayaa ka waramaya. Deegaan lagu magacaabo Laasho Dawaco oo ka tirsan gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in miino ay kula qaraxday laba wiil oo walaala ah. Wararku waxay sheegayaan in mid uu dhintay halka midka kalena uu ka soo gaaray dhaawac. Xilliga miinada ay la qarxaysay ayaa la sheegay inay ku ciyaarayeen. Gudoomiyaha deegaanka Maxamed Jaamac British oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in goobta ciyaalka miinada ay kula qarxday laga soo saaray ilaa shan miino kale. Halka waxaa ka dhacay ciyaal baa ku qaraxay miino, miinaha ilaa hadda meel ka keenay lama yaqaan. Hadda guri wax laga soo guray miino intaa ka badan ilaa shan ilaa lixa. Ciyaalkiina mid baa gacanta gooday midna lug baa wax ka gaareen firi mida may noqdeen gurigana kolleyd keligood baqal ku jira inta kale waa laga maqan dadka waaweynka wax kaloo dhibaya meesha ka dhacay ma jiro intaas ka dhacday miinadaasaana ku qoray caruurta maasanti ilaa hadda meel ay ka keeneen dee ma ogin anagu anugu iyo dhaawac la soo waayo ka soo qaado soo qaaday dadna isbitaalkan geeyay kadibna haddana hadii ay soo sheegay kuwa kale ciyaaleena saasa meesha ku nimid inta kale la qaadaya weli xogta lama hayo meel ay ka keeneen dee meesha ka yimaadeen ugama dhicin dacadan hadda muddo shan sanaad jooga meesha wax dhacaas noocaas kama dhicin wakaas mar waa jirta ciidanta xagga dowladda deganaaya waagi xagga galan iyo xagga ka samay daaca ka samaysteen laakiin kuwa kare ma jirin halkaa ma aqaan inay ka soo qaadeen ma laakiin waagi xagga dowla bahayn marka hadda ma jirin meel furina ama meel kale ma jira wallahi hadda waa cabsi badan baa jirta waayo waxna waa wax ku cusub oo weliga hawsha kalama dhicin dekole taliyi hadda waa u yaalnay oo wixii dhacday nidaamka la baaraya insha Allah wixii kale yaalna dowlad ka saaray insha Allah taa arso walaa waa shan iyo lix meelahaas baa weyna aa u yardahay aa walaalo ayaa hadda wallahi kale idmid baa gacan gooday inuu lug wax ka gaareen sida kale caadi wax la daahmaa oo miir qabaan Soomaaliya meelo badan oo kamida waxaa ku aasan ama yaala miinooyin haraadiga waxyaabaha qarxa iyo madaficda aan wali qarxin kuwaasi oo ka dhashay dagaaladii wajiyada badnaa ee ka dhacay dalka. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyo looga soo horjeedo xiritaanka iskuulo gabdhaha wax ku bartaan ayaa ka bilowday bariga dalka Afghanistan, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Dibadbaxyada ayaa yimid kadib markii Taliban ay albaabada isku dhufteen afar iskuul oo dugsi sare ah oo gabdhuhu ay dhiganayeen. Taliban ayaa lagu eedeeyay inay ka baxeen ballanqaadyadii hore ee ahaa inay gabdhaha u ogolaan doonaan waxbarashada iyo fursadaha shaqo ee dalkaas. Ururka Taliban ayaa dib u soo celiyay dhaqmadii hore oo looga mamnuucay haweenka inay waxbartaan xilligii ugu horreysay ee qabsadeen Afghanistan oo ay xukumeeyeen intii u dhaxeysay 1996 ilaa 2001. Ugu dambeyntiina, dowladda Iran ayaa sheegtay in hadalka soo yeeray Faransa, Germany iyo UK ee ku aadan barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid laga xumaado. Iran ayaa shaaca ka qaaday in dalalkani baahiyeen warar been ah oo sheegay in Tehran aysan diyaar u ahayn dib u soo celinta heshiiskii 2015 ee nuclearka. Arrintan waxay timid kadib markii warbaahintu sheegtay in Iran ay si hoose u kordhisay bacriminta macdanta uraniumka laga sameeyo nuclearka. Warkii caalamkii aad kala socoteen Shabeelle Muqdisho waa naga intaa.